wararka naga soo gaaraya gobolka shabeelaha hoose ayaa sheegaya in maanta dagaal u dhaxeeyey ciidamada daraawiishta koonfur galbeed iyo maleeshiyaad hubaysan uu si. ka qarxay deegaano ka tirsan gobolkaasi dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii saaka ciidanka koonfur galbeed ay weerar ku qaadeen maleeshiyaad hubaysan oo kusugan deegaanada yaqbari weyne iyo kaaba hirig oo hoos taga degmada wallaweyn waxaana xigay dagaal toosa ujeedka howlgalka ay qaadeendaraawiis konfr galbeed ayaa waxaa lagu sheegay inay oga hortegayaan isbaarooyin ay maleeshiyaadka soo dhigteen aagga lagu dagaalamay kuwaas oo ay saraakiisha sheegeen in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah labada dhinac ayaa inta uu socday dagaalka isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan mana cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kaacsan waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa aagga deegaanka yaqbari weyne oo ay isku aruursadeen labada ciida sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay in ka barakacan goobaha lagu dagaalamayo si ay oga fogaadaan waxyeelada ka soo gaarta dagaalka ka qarxay halkaasi colaadan ayaa maalmihii u dambeeyey ka taagneed gobolka waxaana xiisadan ay ahayd mid soo taagnayd bilihii lasoo dhaafay taas oo haatan isku bedashay gacanka hadal mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaanada lagu dagaalamay ayaa iyaguna horay ugu eedeeyey koonfur galbeed inay dhibaato ka wadda halkaasi ayna iska dhicin doonaan waxayna ku doodeen in ciidamada deegaanka ee ku sugan halkaasi ay u joogaan la dagaalanka kooxda al-shabaab shabeellaha hoose ayaa waxaa haatan ka taagan xiisado xooggan waxaana ay ahayd dhowaan markii sidaanoo kale loogu dagaalamay degmada qoryooley ee gobolkaasi